arrinta galmudug oo kale ugu dambayntii haddaad eegtid iyo sida hadda ay ku socoto maxaa ku muuqanaya? Maxamed, horta waa nasiib darro galmudug, anu galmudug baan ka soo jeedaa. Runtiina aad iyo aad baan waxaan uga xumahay qaabka ay hadda dowladdu ay galmudug ka samaysay. Caqabadii waxay geysay meel ay marka hore galmudug oo iswadata ayaa rabtay inay nidaam samaysato, inay dowlad goboleed la sameeyo, ahlusunna wajamaaca, dowladdii xaaf, waxoona way wada socdeen. Uusbareen baa la joogay, fidna lagu kala dhex abuuray, waxbaa waa la isku diray, waada wax asuustaa xaaf meeshii baa laga eriyay. Exactly waxaa loo isticmaalay qaabkii koonfur galbeed loo isticmaalay. Koonfur galbeed waxaad garanaysaa markii Shariif Sheekh Xasan meesha laga saaray, Shariif Xasan meesha laga saarayay, ayaa waxaa loo soo kaxaystay Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow markii ninkii meeshuu ka baxay asagii xabsi baa la dhigay. Marka siyaasad aan fiicnayn yoyotan ah oo aan dadka xataa dowladda dhexe aan faa'iido isugu jirin, xataa faa'iido uguma jirto dowladda dhexe, waxaan ay hadda gacan ku rebiska ay samaynayaan ku noqon maayaan dowlad. Marka hadda caqabadii waxay tagtay in laga baqay saddex dowlad galmudug ka soo baxdo. Waa mid oo gaalkacyo xildhibaanaha la doorto xaaf gaalkacyo fadhiista, wuxuu rabaa inuu magaranaysaa maamul goboleed buu halkaa ka dhisaya. Waa mid kale guddiga hadda la rabay inay madaxweynaha doortaan dhuusamareen, waxa labay u kala jabeen oo qayb ahlu sunna xagga ka istaaga. Qaabkan waxa loogu dambar rabno in magaranaysaa xildhibaanadii hadda dhuusamareen lagu doortay meel lagu xiro oo laga ilaaliyo, la yidhaahdo cidna lama kulmi kartaan. In magaranaysaa guddiga doorashada meel lagu xiro, la yidhahdo cid lama kulmi kartaan. In nimankii wax la dooran lahay musharixiinta ha la yidhi cidna lama kulmi kartaan, oo ciidamo inta kale kala dhex dhigo, la yidhaahdo dhaqdhaqaaqooda dhan la ilaaliyo. Macnaha waxay keenaysaa xataa in hadda taan ay yidhaahdaan ahlu sunna waljamaaca iyo wixii la socdaahayba inay yidhahdaan weliba dadka intooda badan ba ahlusunna waljamaaca hadda taageeran baa lagu leeyahay wararka ugu dambeeya hadda aan maqlayo. In ay yidhaahdaan war waxa kan wax la qaadan kara maaha. Fiiri, lixdan iyo sagaal xildhibaan oo shaqaale dowladeed ha la keen oo dowladda u shaqeeya waa lixdan iyo sagaal xildhibaan. Tuhun badan baa soo baxay, waxaa kaloo soo baxday 18 ka mid oo xataa inay magaranaysaa yihiin dadkan gafuurduurta taageersanoo maaragtay cabsi baa jirta, ayay raggii baa soo dhex galay meeshii baa la leeyahay. Waxaa loo sahlaya raggii inay meeshaas abdixuba aan hore u jirjira ay hadda ka abuurato iyo qarxis iyo dhibaato ay ka abuuranto. Marka laakiin warwarkaasi waa tilaabo qaldan bay noqotay. Waa tahay, laakiin warwarka ah in xildhibaanada laga yaabo in xildhibaano kale ay ku dhex jiraan oo warkaasi lasoo geliyey qaybo badan oo ka mid a deegaanada galmudug, cabsidaasi maxaa abuuraya maadaama xildhibaanadan la ogsoon yahay mid walba meesha uu ka yimid iyo deegaanka uu kasoo jeeda iyo qofka uu yahay? Waxaa abuuraya magaalada Muqdisho, Maxamedow, nimankaani waxay ku dhex milmeen sistemkay ku dhex milmeen, hay-adaha amnigay ku jiraan, dowladda hay-adaheeday ku jiraan, meel kastay kaga jiraan, meel kastay kaga jiraan. Waxa xogta gudbiya oo meelaha la qarxinayo cidda joogta meeshay waxa gudbiya waa waxaan kuwan dowladda u shaqeeya soo maaha, soo maaha kuwan dowladda u shaqeeya qoladii inay isku dhex milmeen. Soo maaha inaan qofka marka la qorayo reer baa lagu qoraa, reer hebel qof ha la keenaa la yidhahdaa, ee lama yidhaahdo horta qofkaan ha lagu sameeyo baaris, ha lagu sameeyo magaranaysaa yaa mas-uulka ah, xaggee ka yimid kooxaan kuwii la yaqaanay ee kooxahaas yiri waa ka soo baxnay ayaa amnigii iyo nabadsugudii iyo boliiskii ku jira oo la yaqaano shalay meesha ka midka ahaa oo ahayd inay xabsi ku jiraan. Soo maad garan inay xabsiya la geeyay ahayd, in meelo dhaqan celina lagu sameeyay ahayd, in laga dhaqay ahayd waxaan jihaadiga maskaxda lagaga guray, in laga nadiifiyo ayay ahayd. Marka mushkiladda meesha taalla 69 markii laga soo qaaday magaalada Xamar ee la geeyay dhuusamareeb, 69-ku ma aha dad la wada maaragtay inay la shaqeynayn kara, 18 baa ku jirtaan maqlaya hadda oo aad looga shakisan yahay, way ka badan karaan xataa. Marka runtii waxaan anigu ku soo celinayaa hadalkayga ah, tilaabo kasta oo dowladda federaalka ay qaaday ee ah maamul u samaynta galmudug tilaabo qaldan bay noqotay. Waxaa loo adeegsaday dhaqaale aan hayn in loo adeegsado, waxaa loo adeegsaday dad iyagu ay wadaan ay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel xildhibaan aan laga dhigo. Waxaa jira in ugaasiinta loo yeero la yidhi aba saxeex, qofkaan aba saxeex, aba nin kaloo saxeexaan aan keenina loogu hanjabay.
waxaad jirta in lacaga la qaybiyey wax qarsoon maaha habeen walbaa naloo soo sheegaa shilimaadka la qaybiyey iyo waxyaabaha la kala qaatay marka dowladdii federaalk waxaas inay ka shaqayso dowladdii federaalkeed inay maasuqa la dirto inay hanti boobka hanti dhusiga la dirto inay ciyadii waxa ku dhaqaadaa waa wax aad iyo aad u fool xumo badan waana wax aan hore dadkaan ku wadaynin reer galmudugna waa khasaareen runtiina dowladnimo iyo maamul galmudug la yidhahdaa aad buuga fog yahay uu baryaha iyo waxaas dhuba uu mataqaana dhaco waxaaba la qaatay tii xasan sheekh uu sameeyey boobka say sameeyeen kuwaas at least dadka qaar waxaba jiraba ay odayaashoodu keensadeen baa jiray marka tan waxoo dhanba waa afduub aan caadi ahayn bay halkaa ka dhacay nasiib darro weyn baa ka dhacday waxaa dhacday dadkii inay qabaa-iladii haddeertaan dagaalo cusub ay ka dhex huriso ayaa dhacday marka nasiib darro weyn weeye in maaragtay dowladdii federaalka ay waxyaabahaas gacanta la gasho qashinka ah aysan ahayn ay gacanta laysa u daysa dadka inay waxooda samaystaan dadku iyagaaba awalbale dadkan waxay la taag darayn xataa qaabka maamul lagu samaysay way dhibaysa laakiin inay ku kobcaan ay ahayd iyagu ay waxooda soo dhistaan hadday xilligan wax daciifa soo dhistaan xilliga dambe wax ka roobay dhisan lahaayeen marka dadka in la kobciyo dadka deegaanka dadka laga keeno maaha in xamar laga soo daabulo berina diyaarada intay raacaan ay xamar ku noqdaan meeshiida iyadoo si dhawaan cada oo wax yaala la arago nadaam iyo maamul iyo wax looga tegay jira laga guurayo marka runtii arrintaas anugu waxaan ka waaninayaa dowladdu inay arrintaa ka noqoto waxaan runtii kula talinayaa inay waxa la sameeyo dhabta la baabiiyo dib heshiisya dadka dib laysugu yeero loo ogolaado reer galmudug dadka ay doonayaan inay hoggaan ka dhigtaan ee aan dad xabar laga soo daabulay dowladda u shaqaynayay madaxda dowladda saaxiibballah aan meesha lagu soo daabulay waa tahay injineer axmed oo sanaabsadoon aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinayaa.